marar kale gedisan xukuumadda Soomaaliya waxay dayactir ku sameysay bridge kan iyo sidoo kale kuwalla mid oo ku yaala wadada halbowlaha oo ah isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera balse marar kale gedisan waxaa lagu arkaa dhaawacyo kala duwan oo bridge-yada soo gaara taasi oo la garanayn sababta keentay kuwaasi oo geysta khasaare naf iyo maalba sida waqti haadirkan idin muuqata gaariga halkan idin ka muuqda kaasi oo u dhacay ama waa u qalimay dhibaato halkan ka soo gaadhay godkani sidoo kale waxaanu intii aanu halkan ku sugnay la kulanay qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidka halkan isaga kala gudba kuwaasi oo sheegay dhibaatada ay ku hayaan jajabka bridge-yada soo gaadha walaal waxaad ka mid tahay baabuurta markasta halkan mara darawaladooda bal bridge-kani hadda uu jawaabada aynu waynu aragnaa oo gaadhi baaba ku dhacay sida aynu imika aynu la kulanay dhibaatooyin nooceeyaa kala kurantaan idinku arrintaa anigu wallaahi dhibaato aad u fara badan baanu kala kulanaa bridge-ka maan dhowto waadogeedana waa la sameeyo muddo badan baa halkan laga degay habeen dhowto anigu anigoo ka degay halkaa maraya waan ku dhici gaadhiba intii dirqibaad ilaahay bay iga badbaadiyey marka dhibaato aad iyo aad u fara badan baanu kala kulanaa annagu addaan nahay gaadiidka darawalinta wallaahi qof waliba dee sibu u arkaa bridge-kan wax jabiyey laakiin anigu fikraddeeda markaan qiyaaso waxaan u arkaa in bridge-kan gacni ka dambayso dad bini-aadam jabiyaan oo de deegaanka dadka ama qandaraas le qof isle mar walba qandaraaskiisa ha lagu diro oo aad samaysid oo dee ka baadhaya halkan dee malaa caana ka dhex baadhaya uunbaa jabiyaan u malaynayaa kulli bridge-kan dad uunbaa jabiya si kastaba ha u jabiyaan ama gacanta ha ku jabiyaan ama aalad kale ha ku jabiyaanoo ay siiriyo wax nooca wax la mid a marka dad baa jabiyaan anagu saan aaminsanahay dadkaas anugu kulli fikirkayga markaan qiyaaso waxaan u malaynayaa dadka qandaraaslayaasha ahee sameeya bridge-ka inay doonayaan in mar walba mashruuc ay ka dhigtaan oo loo diro un mar walba la yidhahdo bridge-ka wuu jabaye sameeya marka dee saas un baan kulli anugu fikirkayga aan qabaa laakiin bridge-kan in dad jabiyaanu aaminsanay anagu annaga dhib aad culus buu nagu haya haddaan nahay gaadileyda dee u kala goosta buraayo hargeysa waxa waxaan soo celcelinayaana sidii ay dee wixii tayada lahaa ayaan halkoodii la marinayn halkan waxaan odhan karnaa in hagrasho iyo dayac tir ballaadhani aanu ka muuqan gaadiidka iminka halkaa dee ku dhacay sababta ay ugu dhaceen waa bariishkan daraaddii iminkadan oo anigu aan marayayna waabaan ku sigtayba in aan dee waan ku sigtay iminkadanna marka hadday xukuumadda tahay iyo hadday dee dadweynaha tahayba waxaynu ku codsanaynaa in dee aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaynu dee ka wada midowno waayo waddadu waa halbowlihii caasimadda iyo caasimadda ku-xigeenka haddii aynan iska dayac tirin khasaaro badan ayaa ka iman karaa ama kaba imanayaba waa xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star t v duleedka magaalada berbera